بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو عند وديال ميل والبو اجوكتان كسو دوالا وركة تلفزيون كصومالي كيبل وإذن كيجي مانا يا استوديو ها تلفزيون كي مقالة دا مقدشو وضبط وركة اتكو داوان دون تانا وحا كمن نقن دونا مامول كا قبل كبنادر ايا اقب نظافدات كوري جي قار كم دا مسؤولين تا مامول كدقموين كي قبل كبنادر qaar kamid ah dad barakacayaal oo ka soo cararay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhibaatooyin kala duwan waxay sheegeen inay ku haystaan deegaanka hoostaga magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya agaasimaha saadaasha hawada ee Soomaaliland ayaa wuxuu ka hadlay roobab lixaad leh oo ka daay deegaanka Soomaaliland ka tirsan xilli muddooyinkii ugu dambeeyay abaaro ay ka jireen deegaanka Soomaaliland ka tirsan biyaha wabiga Shabeelle ayaa gabi ahaanba lagu waramayaa in biyo la'aan ay noqdeen taa oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan hareeraha wabiga Shabeelle oo maro maamulka goboleedka ee Tana River ee dalka Kenya ayaa wuxuu amar ku bixiyay joojinta dhuxusha in la dhoofiyo iyo jarista dhirta qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka idinkaga imaanaya studiyaha magaalada Muqdisho balse markii hore waxaad ku soo dhawaataan qadar xayeysiisa.